بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا ششموغا او كالر لو سميه كي هروح بوكا بدلي ما شاء الله تبارك الله عسو قادن انا هدو الى هيرادا باقولي عميش اصنو جرا صدح كوب او برئه هدو الى هيرادا صدح داس كوب او بركة بيو iyo maxaa la saliid intaas ukun iyo cusbo yar kii hore waxaan ka sameynay bakin kana waxaan ka sameynaynaa ukun insha allah si aad ugaataan kana kalar u leh meeshaas waxaan ku shubay haddaan ku shubay saddex koob oo eh bur eh waxaan ku daraa wax yar oo cusbo intaas eh masha allah tabaarakallah waxaan soo qaadi doonaa haddii ilaahay iraado ناس دح قليو سكرت إيو بركة إيو عصبضي بركة إيو عصبضي ناس دح قلينا كده بحنا سوق على ضونا هدو إلى إيراد حبض أكونة حبض أكونة وسوجبينا إن شاء الله تداو جدا وكشوب حبض أكونة هات ما شاء الله تبارك الله حنا سوق على ضونا هدو إلى إيراد سليد دو جدا برتا إتاعن تاعي ما شاء الله تبارك الله مرك واس لحقنينا في ري مرك ان شاء الله سيدان ايا نسكو لحقنينا مرك وسليد اي اكونت اي وحان اس لحقن دونا ان شاء الله اي عصبضة اي بركي افرتاس شاي ايا ماشي كجرو وبركي وسليد اي عصبضة اي اكونت مرك ما ديب بدنش شموغان اي وشمو اسكفضد ما شاء الله تبارك الله وانا ما أتكو وحال لها ششمو اسكا جلعانو اسكا عادية ما شاء الله تبارك الله ساس اياسف يعني اسكو لحق لنا هدو إله إدنو كاساس اسكو لحق لنا هسو قادنا بيه بيه وحير وقندع وكشو بينا بيه بيه مركا كشو بنو سف يعني مركو حشينا هنا عجينك سف يعني لو حشا سي اسكو دحقلا كو جيدان وحتم بو معلناي ايه حير او بيئه دام يو اتكال انتا سان كريبو كوبكي مركا كوب كو وذا بو حكومة آن الدرين سيد ادو جيدان وهالكي كوب بو بيها هادان انتا سكريبي انتا سان مركا وحان سمينا سيف في عن او جل عن ايا اسكو دحقلنا ما شاء الله تبارك الله إذن كان دريم دون تان أو كان ساساس أيون نقضي كاسف يعني سكو لحق لي كدي مارك محان سمينا هدو إلهي إذنو محان سمينا دونا إن شاء الله عجين كاسيد عن أحشايا سف يعني أنا سكو لحق لي وكالبر دونا مارك كان كالبر برو حانكو سمينا دونا هدو إلهي رادو وكاسا باقول غاس كان سوقاتي عجين كاسيد أجيدين ما أدكو و نورمال و كاسه اندينا ادي معلني عجينك و حسوق هذا امرك و جرى خيبتاس و حنكو درى ان شاء الله كالركا عقارا فوت كالركا و كاسه كستسن قدر دونا ان شاء الله مركا نكو درى و حالي قربا انا سف يعان اسكو برو و انا سلحق لي جيدا انتاسن قدرى كما بدين intaas kalka cagaaran ayaa aniga jeclaaday mana rab inaan kulligiis kalar u wada yeelo marka ajiinkaas marka waxaa laga rabaa inaan si fiican u xasho ilaa uu kalarku iska raaco waa kaasa kalarka saasoo noqday oo jeedin kii kalena halkaas uu yaalaa maasha allah tabaarakallah max adag ma ahan wuu fudud yahay hadda marka waxaa idin tusi doonaa oo kaasa saas u soo go'a hadda marka waxaan tusaa hadii uu ku oolin shalada sida kan ugu sameysanayso waa kasa adkaasan soo qaade halkaasan saara bartaasan ku qabanaya saas ayaan faraha ugu wuu fudud yahay maasha allah tabaarakallah soo booqo channelkeena umahaad umaatika official hana ka ilaawin subscribe share iyo leegaba maasha allah tabaarakallah suwaa kaasa
intaas saas ugu sameyneysaa kaas. Marka ani marka waxaan ku sameysanaa shaladi, shalada marka waxaan sameynayaa wasoo qabana shaladan ku shaladaasa shalada hamuudina shalati inta lagu shalaysto. Shaladan waxay qaas u tahay shishimooga, waxay ku jirta armaajada alaabta. Marka haka shakinina ma ahan shalala isticmaalo, see loo ugu isticmaalaha isweydiinina. Shalo cusub marka keensato gurgaaga wax kal ha u isticmaal. Hadaa caagaga jira a caag helisana beela waa iidana. Ujeedaan halkasan ka keena tartiib dhinaca kala hadana waa ku soo safaa marka. Bilaaw illaa iidamaad xabad xabadan ugu safaa. Markaan dhammeeyo ayaa arkeysaan maashallah tabaarkala sida aan ka dhigi doono. Ma ahan wax aad u dhib badan, ma ahan wax adag. Maxaa yeelay markaa cunayso afka dhanqash wuxuu kugu dhahaa wuu kugu dhex burburaa maashallah tabaarkala wuxuuna naqanaa si qurux badan. Waa kanaa marka waa soo diyaarine bal arka markaan saxanka buuxine waa kaasaa maashallah tabaarkala. Kaanna waa kanaa kii kaloo ayaa haddana hadda asigana sameeyey kii cagaarnaay maashallah tabaarkala. Cagaarkana intaanan ka dhigay saxankaasan ka dhigay asigana maashallah tabaarkala. Marka maxaan sameyneynaa hadduu ilaa iraado waxaan soo qaadaynaa taawlada saliid ayaan ku shubeynaa sida aad ujeedaan. Saliid ayaan ku shubeynaa taawlada marka ma rabno inay karto ee saa'id u kululaato. Taawladu waa inay dabkeedu normaal ahaataa. Markay normaal ahaato waxaad ku shubeys doontaa hadduu ilaahay iraado ee si tartiiba usoo kululaanaysaa. Markay kululaato ayaa waxaad soo qaadanaysaa hadduu ilaahay iraado ee shishimoogu. Shishimoogu marka waa kanaa sidaana ugu guraa. Waa ujeedin saliidda ma karayso mana qaboobo saasaa ugu gura xabad xabad aad ugu guraysaa. Markaa ku gurto tartiib markuu si fiican asiga u qalalo hore lagama walaaqo u jajabaa tartiibkaaga. Markaa ku dhammayso kulaylka saliidda markuu arko asigaaba maxaa lahaa ii sheeg iskululeynaayo. Saas markaad sameyso waxaa soo qaadanaa qaandada waa kanaa inuu soo bislaaday. Waa ujeediin maashaallah tabaarakallah kalarkiisu waa loonka dahabi ma ahan ma gubanin maashaallah tabaarakallah. Shishmoog aad iyo aad aniga kalarkaan kuwiyaan jeclahay maashaallah tabaarakallah. Waa ka guraynaa saliidan ka bixinaynaa. Maxaa marka sameyneynaa markaan saliidda ka bixino qaybta kaloo haddana kalarka laheyd ayaan u imaaneynaa. Qaybta kalarka nafsu sida kan oo kale loo dubaa waxba kama bedelno waxba ma ahan gooni soolo waxaa la sameeyey oo keliya rinjigaa loo bedela. Waa kanaa fiiri marka sidii oo kale haddana ugurida dariiqada oo kii hore mara ayuu maraa wax uu ka bedelan yahay ma jirto. Maasha allah tabaarakallah maasha allah tabaarakallah. Sababtan waxay tahay wax walba way iswataan way isleeyihiin si qurux badan inuu noogu soo baxo aan ka rajeynaynaa maasha allah. Waan ujeedin aad oo u fudud yahay waa kaasaa hadda oo ujeedin si fiican oo isku dhexgalay ee u bislaaday maasha allah. Waa ka guraynaa markaan ka gurno waxaan dabka saara doonaa hadduu ilaahay yiraahdo sokorti. Sokorta marka seen maxaan sameyneynaa sokorta? Sokorta sokor badan ma ahan. Waxaan soo qaadan doonaa insha allah hadduu ilaahay yiraahdo hal koob oo sokorad. Marka hore digsigan dabka saaraneynaa waa kana sida ujeediin digsigan dabka saaraneynaa. Ujeediin digsiga waa qalayl waa nadiif maasha allah tabaarakallah. Waxaan ku shubi doonaa hadduu ilaahay yiraahdo koob sokor eh haaf yaroo biyo eh waa ku shubeynaa haaf yaroo biyaha maasha allah tabaarakallah. Sokorta wax yara ulcinii intaasoo yara ulcinii koobka maasha allah tabaarakallah. Waxaan ku dareynaa marka wax yar oo biyo eh. Biyaha marka ma badno sida aad ujeedaan waa intaas. Ma rabo inuu waqti badan iga qaato. Tartiib qaandadeedan qaadanaa waa isdhexgelinaa si fiican isku dhexgalaa. Markuu isdhexgalo
wuxuu noqonaa maasha allah tabaaraka allah wuu soo xumbey doonaa wuu xumbeynaa markuu xumbeeyo waxaa ka dhammaanaya biyihii ku jiray kadib maasha allah tabaaraka allah waxaa dareemaysaa markuu xumbada wado waxaa wado wado biyaha inay ka dhammaadeen ee sokorta keliya ay kuusoo harayso sokorta keligeed markay soo hartay dabka ma kusii haynaysaa waa may sokorta keligeed hadday meesha isaga saarnaato way gubanaysaa marka waxaan sameynaynaa tartiiba qaandada ku wadaynaa markaan qaandada si fiican ugu wadno oo aan aragno inay biyihii uu ka dhammaaday xumbadii iskuhore sidaas aa u jeediin weli waxyar biyaa ku jiro weli ujeediin digsiga korkiis sida uu dhahaayo wuu ka degaa weli biyaa ku jiro ha waa kaasaa wax yara u dhiman hadda ayuu diyaar yahay waxa kana waatana marka waxaan soo qaadanaynaa insha allah waa kaasaa shushumoogi markaasaa sameyso shushumooga waa inaad rogrogtaa dhinac kasta ka keen gedgedi waa gedgedinaysaa marka kan hoos e kora soo marinee dhinacyada waa ka keenaysaa saasaa iskugu gedgedinaysaa tartiibkaaga orotay kugu jiro maasha allah tabaaraka allah ha ka ilaabina subscribe leega sheerka commentiga noogu soo qor waxay aad rabtaan waana mahadsantihiin asalaamu calaykum.